munaasabad xil wareejin ah oo wasiirkii hore ee waxbarashada ahna wasiirka shaqada horumarinta shaqaalaha isboortiga iyo arrimaha bulshada mudane cabdinuur macalin maxamuud xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane cabdinuur sheekh maxamed ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada muqdisho wasiirkii hore ee waxbarashada ahna wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada horumarinta shaqaalaha isboortiga iyo arrimaha bulshada mudane cabdinuur macalin maxamuud ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta wuxuuna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada intii uu joogay wax badanna ay u qabsoomeen wax badanna ay u dhiman yihiin waxaan dhihi karaa horta shaqaalaha hadda aan kuu soo sheegay ee 23-ka waxaan malaynaya 3 shaqada iskaga tirtay kale waa joogaan waa shaqaale run ahaantii aan si fiican ustiga soo shaqeeyey wasaaradda muddadaas waxaa noo qabsoomay oo waan dhihi karaa waa noogu weynaayeen inay hadda noo yaalin sida agaasimaho sheegay muqarafkii oo dhammaystiran oo software ayaa yaala oo diyaara oo software ku jira ayaa wasaaradda dhex yaala oo daabacaad geli raba wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare cabdinuur sheekh maxamed ayaa si farxadi ku dheehan tahay kula wareegay xafiiskii ay wasaaradda waxbarashadu ku lahayd magaalada muqdisho isagoona ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan howlaha waxbarashada uuna si gaar ah uga shaqayn doono horumarinta afka soomaaliga waxaan u mahadcelinayaa marka hore allah subxaanahu watacaala oo maantana siiyey fursadan aan ku wada munaaqashoonno oo aan xilal ku kala wareegno waxaa mahad gaara iska leh saaxiibkay walaalkay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha cabdinuur macalin maxamuud oo howl aada u badan ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda ta waxbarashada sare iyo ta kale waxbarashada iyo anagoo wada soconnaha in aan ka wada shaqayn doonno howlahan muhiimka ah ee wasiirku uu noo carabaabay oo howlo badan laga soo qabtay inaan dhammaystirno qaar kaloo muhiimahana aan ku darno insha allah af soomaaliga oo muddadii 20-kii sano lasoo dhaafay aanan la horumarin aanan la dayactirin aanan muhiimaddii uu u lahaa ummadda la siinin waxaan dareemayaa in af soomaaligu uu yahay luqadda ugu muhiimsan ee ummaddan ee horkac ku gaari karto afka ajnabigu waa fiican yahay inuu noqdo luqadda 2aad iyo luqadda 3aad munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah cabdiweli maxamed cali wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maxamed cali xaamud siyaayaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo shaqaalaha labada wasaaradood ee isku biiray mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho